waxood oo dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya tagwa jale waxna maanta si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi balaadhan oo hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar waxna wafdiga madaxweynaha dawladda deegaanka halku qaabilay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya wa jale wafdi balaadhan oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Sirban Cali Koore wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Saad Saashin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saciid Suluub iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyada Cabdulla Sheekh Cabdulla Isufi barasaabka gobolka Gabeel Cabdi Qani Maxamuud maayirka magaalada Gabeel iyo Maxamed Aamin Umar Cabdi sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwa Jaale waxaana shacabka magaalada Wad Jaale ay soo dhaweeyeen balaadhan ku qaabileen wufdiga madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ugurana waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed wufdiga hoggaaminaya madaxweynaha Cabdir ku soo dhaweeyay Soomaaliland waan hadda joognaa magaalada Togwa Jaale bridge-ka xadka labada dawladooda Itoobiya dawlad deegaanka Soomaaliyeed ugu soo sokeyso iyo dawladda Soomaaliland waxaan halkan ku soo dhaweeyaynaa annagoo ka kooban wafdi dawladda Soomaaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda gudoomiyaha gobolka Gabeeley iyo degmada Togwa Jaale iyo mas'uuliyiin kalaba madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar maanaysto diimka de anigu xaqiiqda Mustafa Maxamed Umar iyo Mustafa Maxamed Umar iyo wafdiga uu hoggaaminayo ka socda dawlad deegaanka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu soo dhaweeyaynaa ayagana waa dalkoodii hooyo annakana waa dalkayaga hooyo labada dal aad iyo aad baan u soo dhaweeyaynaa madaxweyne soo dhawaada qariib ma tiidin dalkiinni baa timaadeen si rasmi aanu idinku soo dhaweynaynaa maanta jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa soo dhaweyntan maqaamka ra-iisul wasaare ka mahadnaqay madaxweynaha dawladda deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar maxamed raxiim waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir maxamed oo nagu soo dhaweeyey maxamed kaahin oo halkan nagu soo dhaweeyey waxaan u soconaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud dhanka amniga dhanka dhaqaalaha dhanka isdhexgalka bulshada sidaad la socotaan isbeddelkii kadib isbeddel ballaaran isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib isbeddel ballaaran baa iyo dadku hore baala ahaayeen haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba marka Soomaaliland oo ah dadaan walaalanahay dowlad aan jecelnahay inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan wixii wanaagana loo sii adkeyn lahaa ayaan u soconaa mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhaweynta wixii kale intaa dheer marka aanu sharaka dhamaysano haddii la yidhaahdo ayaan la wadaagi doonaa.